habeen wanaagsan saaxiibeyaal ku soo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyay la xiriira xaaladda qasa caawa sida ay tahay maxaa qasa ka soconaya saacadihii ugu dambeeyay maxaa dhacay ugu dhahanba caalamka bariga dhexe iyo hoggaamiyasha hadlay hadallada hanjabaadda la isdhaafsaday xamaas xisbullah iyo weliba sidoo kale xuutiyiinta yemen iiraan oo ku dhida hadashay dhammaanba abdeetkii ugu dambeeyay ayaan soo gudbin doonaa habeen wanaagsan mar kale soo dhawaada saaxiibeyaal israa'iil ayaan ku bilaabi doonaa ee abdeetkeenna waxa ay sheegtay in 250 weerar xalay ka geystay magaalada qasa waxaana la soo warinayaa in israa'iil xalay mar kale xasuuq ba'an ay ka geystay magaalada qasa 250 weerar israa'iil ay geystay weli ma aysan gaarin hadafkii ay lahaayeen dhinaca kale xisbullah ayaa goor dhu baahaysay burburka gaadiid aad u badan ciidanka israa'iil oo ku sugnaa xadka koonfurta lubnaan oo la leedahay israa'iil xisbullah waxay sheegtay inay burburiyeen dhowr ka mid ah gaadiidka ciidanka israa'iil sidoo kalena kuwan ay gacanta ku dhigeen xisbullah waxay sheegeen in haddii israa'iil aysan joojin duqeynta arxandarada ah ee qasa ka wado in xisbullah si toosa dagaalka ugu soo biiri doono ma jiri doonto sabab aan kaga hakanno dagaalka inta ay sii socdaan duqeynta dhul cir iyo bad ee qasa ku socota ayuu yiri sarkaal u hadlay xisbullah xisbullah waxay sheegeen in dagaalka ka bilaabi doono koonfurta lubnaan oo israa'iil ah halka ugu dhow ee xadka ibaabuurteeda ay joogaan dhinaca kale maraykanka ayaa weli ugu digaya israa'iil inay ballaariso howlgalkeeda dhinaca dhulka iyadoo doonaysa inay gudaha qasa kula dagaalanto dhaqdhaqaaqa falastiiniyiinta iyadoo wargeyska new york times uu sheegay in maamulka john biden ay arkayaan in dhegaha uu ka fariistay netanyahu digniinta uu la wadaagay tani waxa uu sheegay inay ka dhalan karto xaalad kale oo hubanti la'aan oo bariga dhexe la xiriirta israa'iil inta badan 27 ee ugu dambeysay wax horumar ah maysan ka samayn howlgalka dhanka dhulka ah muddadu uu socday waxa ayse la kulantay khasaaro dhimasho dhaawac burbur baabuurteeda soo gaaraan iyo weliba dhaqaale badan oo kaga baxay dagaalka dhaqdhaqaaqa falastiiniyiinta ayaa u muuqda kuwa si tartiib tartiib ah dagaalka u wada mar walba israa'iil awooddooda isku geysa marinka qasa waxay ka dhigantaa mar walba israa'iil ku sii kordhaya khasaaraha dhimashada dhaawaca iyo taangiyada laga burburinayo 3 toddobaad in ka badan weerar dhul cir iyo bad israa'iil ku qaaday weli gudaha magaalada qasa way geli lacdahay weli waxay gaari lacdaa bartilmaameedkeeda ahaa in xoog kusii furato maxaabiista laga hayso weli waxay tirtiri lacdahay degelyahanada xamaas sida muuqata awood walba oo militarin waa isticmaashay waana sababta uu maraykanka hadda ugu digayo inuusan israa'iil aysan ballaarin howlgalkeeda dhanka dhulka ah ee qasa haddii ay ballaarisana ciqaab kale ayaa ka dhalan karta dhinaca kale dhaqdhaqaaqa falastiiniyiinta ayaa sheegay in howlgalladii saaki ay fuliyeen ay ku burburiyeen 3 taangi oo ciidanka israa'iil ay lahaayeen 4 cagaf-cagaf oo israa'iil ay isticmaalaysay ayaa lagu burburiyey duleedka xerada lagu magacaabo al-shata ee ku taala magaalada qasa qaybta waqooyi xogaga falastiiniyiinta ayaa sheegtay in guulo militari oo muuqda ay gaareen marka la eego waxyaabaha dhacay saacadii ugu dambeeyay dhinaca kale taliyaha ciidanka dalkaasi jarmalka ayaa goor dhow galabta wuxuu gaaray magaalada talaabiib ee caasimada israa'iil waxaana la arkayaa isagoo ku sugan cisbitaalka lagu magacaabo shifa halkaasuu dhiig ugu shubayay ciidamada israa'iil ee ku soo dhaawacmay dagaalka taliyaha ugu sarreeya militariga dalkaasi jarmalka oo talaabiib tegay ayaa dhiig ku shubay askarta ciidanka israa'iil tani waxay muujinaysaa dhaawaca tirabeelka askarta israa'iil in cisbitaalada ugu waaweyn ee qasa ay buux dhaafiyeen dhinaca kale jarmalka ayaa hadda u muujinaya taageero weyn oo uu siinayo israa'iil dhinac walba marka la eega dhinaca kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi maleysiya anwar ibraahim ayaa sheegay inaysan aqoonsan doonin cunaqabateyn kasta oo lagu soo beega ama cunaqabateyn kasta oo la saara dhaqdhaqaaqa falastiiniyiinta iyo taageerayaashooda isagoo tilmaamay mid hal dhinac ah anwar oo ka mid a hogaamiyaasha farakutiriska ee taageera dhaqdhaqaaqa falastiiniyiinta ayaa intaa ku daray in dowlad madax bannaan oo falastiin la helaa ay tahay xaalka keliya ee bariga dhexe isagoo sheegay in sida keliya ee bariga dhexe lagu wada joogi karo ay tahay in dowlad madax bannaana loo aqoonsado uuna yahay go'aan ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ma aqoonsan doono cunuqabateyn kastoo hal dhinac ah oo dhinacyadu ay saaraan ayuu ku celceliyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi maleysiya ra-iisul wasaaraha maleysiya waxa uu sheegay in xamaas aan cunuqabateyn la saari karin ayna yihiin koox u dagaalamaya xorriyadda dalkooda inay nolol qurux badan ku nooladaan cunuqabateyn hal dhinaca dunidu kama jirto ma taageeri doonno waan ka soo horjeednaa ayuu ku celceliyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi maleysiya anwar ibraahim ayaa 400 kunoo reer maleysiya kula hadlaya gudaha magaalada dalkaasi isagoo sheegay in wax walba oo caawinaada xamaas ah dowladda ay bixin doonto
dhinaca kale dhaqdhaqaaqa falastiiniyiinta ayaa ballaariyay weerarada ay la beegsaneen ciidanka israa'iil isku dayaya inay ballaariyaan qayb ka mid a waqooyiga gaza ee howlgalkooda dhinaca milatariga ilaa lix weeraro oo loo adeegsaday madaafiicil ayaa qaarkood loo qeybiyey taangiye iyo gaadiid gaashaaman tan iyo saaki ee kula dagaalamayay ciidanka israa'iil meel ka baxsan magaalada gaza bannaankeeda israa'iil waxay wajahaysaa mid ka mid a guuldarooyinka ugu xanuunka badan marka la eega howlgalkeeda dhinaca dhulka cirka iyo badda ay qaadeen dhammaan howlgalladaasi waxay u muuqdaan miyaysan natiijo ka keenin israa'iil marka la eega celcelis ahaan ku dhawaad ilaa iyo 160 caruur ayaa lagu dilay magaalada gaza maalin kasta iyadoo lagu saleynayo dhimashada tirabeelka ee gaza ee duqeymaha diyaaradeed israa'iil ay geysanayeen wasaaradda caafimaadka falastiin ayaa tiri iyo weliba sidoo kale hay-adda caafimaadka WHO ee qaramada midoobay u diiwaan gashan ayaa sheegay in 160 caruur ah in maalin walba ay ku dhintaan bannaanka gaza ayna ka dhalato duqeynta arxandarada ah ee israa'iil ay ka wada gaza dhinaca kale abdeedkii ugu dambeeyay haddii aan ku socono wasiirka difaaca israa'iil ayaa sheegay in dhammaadka dagaalka gaza ciidamada israa'iil ay heli doonaan xorriyad buuxda iyadoo ay xadidan tahay howlgalkaasi isagoo hadalkiisa fadhiya wuxuu fadhi gaar ah ka sheegay wuxuu yidhi oo la hadlay guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca baarlamaanka dalkaasi israa'iil waxaa jira qalab militari oon haysano nidaam difaaceedkiinu aad ayuu u sarreeyaa nidaamka amniga anaga ayaa hogaaminayna waxaana qorsheynu yahay inaan tirtirno xamaas oo dhan qasdan ay noqoto magaalo israa'iil gacanta ugu jirta ayuu yidhi wasiirka difaaca israa'iil wuxuu sheegay in ujeedkooda ugu weyn ay tahay in qaza ay noqoto magaalo ka caagan xamaas inta laga gaarayana duqeyntu ay wadi doonaan dhinaca kale ku-xigeenka hogaamiyaha xisbullah ayaa sheegay inay suurtagal tahay in dagaalka ay ku soo biiraan oo ay si toosa dagaalkii u soo galaan maadaama isku horimaadyada ay ka soo dhacaytay mid xoogan haddii aysan israa'iil caawa ee wixii ka dambeeya aanay joojin weerarada ay ka geysanayso manika gaza waxaan ku soo biiri doonaa dagaalka si toos ayaan dagaalka u soo geli doonaa ayuu yidhi mar uu la hadlayay telefishinka NBC ee maraykanka laga leeyahay isagoo hadalkiisii wata wuxuu yidhi sida maraykanka iyo caalamka intooda kale ay u garab istaageen israa'iil annaga xaq ayaan u leenaa inaan garab istaagno aan garab istaag u muujino haweenkii caruurta la dilaya guryahooda la duminaya xaq ayaan u leenahay inaan difaacno waan taageerinaa falastiin ma jirto cid nagu diidi karta taageeradeena ayuu yidhi hogaamiye ku-xigeenka xisbullah wuxuu sheegay in howlgalkan markan si toosa ay ugu soo biiri doonaan oo dulqaadkii uu ka dhammaaday dadweyne badan ayaa ku baqaya in la joojiyo duqeymaha gaza iyo weliba iska horimaadida halkaasi ka socda shirkada waa shirka hogaamiyaasha G7 ayaa ka furmay magaalada Tokyo dalkaasi Japan waxaana hogaamiyaasha loo sheegay inay joojiyaan duqeymaha ah magaalooyinka adduunka iyo tirada yuhuudda ku nool ayaa hadda la baxyay sida muuqatana ee qeeradan cusub ee lasoo bandhigay magaalada New York ayaa noqotay magaalada ugu badan ee yuhuudda ku nool yihiin 1,600,000 oo qof oo israa'iiliyiin ayaa ku nool magaalada New York caasimadda Mareykanka magaalooyinka kale ee lasoo bandhigay sida Paris iyo weliba sidoo kale Ankara Toronto oo Canada ah iyo wadamo kale dhammaantood waxaa muuqata in Mareykanka uu ka sarreeyo dhaqdhaqaaqa falastiiniyiinta ayaa sheegay in 2 gantaal galabta ay ku tuureen taangiyada israa'iil ayna burburiyeen dhaqdhaqaaqa falastiiniyiintu waxay sheegeen in sidoo kale ay gubeen 2 ka mid a taangiyada oo howlgal militari ku jiray sida aljaziira uu caawa tabinayo tirada dhimashada weerarada israa'iil ee gaza ayaa kor u kacday 13,328 ayay isugu jiraan dadka ku dhintay gaza 4,000 oo ka mid a waa caruur 2,000 oo ka midana waa haween sida warbixinta wasaaradda caafimaadku ay caawa ku sheegtay dhinaca kale xamaas ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin inay sii daayaan 12 maxbuus oo ajaaniib ah balse waxay tilmaameen in caqabad ay ku tahay siidayntooda xamaas waa siidayntooda ay caqabad ku tahay israa'iil oo duqeyn xoogan ay ka wado gaza tani ay keeni karto inaysan sii deyn dhammaan maxaabiis ay gacanta ku hayaan maxaa soconaya hadda baarlamaanka dalkaasi turkiga ayaa mamnuucay maqaxiyaha ku dhex yaala xarunta baarlamaanka in aan lagu iibin agabyada laga keenayo gudaha israa'iil iyo shirkadaha israa'iil ee maalgeliso ee baarlamaanka turkidu waxay ku iibsan jireen qoraal rasmi ah baarlamaanka ka soo baxay waxay mamnuucay dhammaanba adeegyada ka imaanaya dhanka israa'iil ee shirkadaha ay bixinayaan laakiin
إلى برمان كتر سنة يا وكالادة وراك رايترز وشيغي إن عبتانة كوكاكولا يا عبتانة بدن ودنك إزرائيل برمان كإيمانية أي جوجيين لقد قاقيدة فلسطينيين تايا صوبان لغي مقال إسكهوري ماد أح أوي لقلن إيدن كإزرائيل هل كاسو إبرتما ميسين لور كمية تانجيدة إسرائيل لبربورين يو دقال كوقوي قزا يا كدع مقال كنو ميد أرقاقها أو قفك أن إنها أودمين كرن مركل إيقا حسوق وكودع يا إزرائيل مقال كان هل كانو كمباهين كرن oo sababay la xiriir shirkada Facebook oo diidan wax walba oo la xiriira Hamas in ciidan ugu dambeyn madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdi Fitaah Al-Sisi ayaa magaalada Qaahira wada hadalo kula yeeshay agaasimaha CIA-da Mareykanka Wilson Boris oo booqasho ku jooga gobolka intuu kulankan socday waxa diirada lagu saaray xaaladda guud iyo waliba sidoo kale ee goobaha kale ee qaarka waa xaaladda guud ee gobolka iyo waliba gobolada kale ee xaaladaha adag ee ka jiraan ee dhanka militaryga ah gaar ahaan Gaza Al-Jiftaah Al-Sisi wuxuu carabka ku adkay in laga marmaray tahay koow in la xabo joojin degdeg ah oo laga sameeyo si loo badbaadiyo dadka rayidka ah ee dhibaatooyinka ay wajahayaan helitaan gargaar bini aadnimo ayaa kala oo qayb ka waxyaabaha uu Cabdifitaax Al-Sisi u sheegay Cabdifitaax Al-Sisi wuxuu sheegay in la joogo xilligi dadka falastiiniinta la caawin lahaa gurmad loo soo diri lahaa wuxuuna sheegay in laga aamusi karin xaaladda adag ee hadda ka jirta Gaza wuxuu sidoo kale sheegay in Israa'iil laga rabo in ballan qaado fulinta heshiisada la gala oo dhan wagaag update-ki ugu dambeeyay aan soo koobnay saaxiib xaaladda Gaza waxaad moodaa in xogaa ay ka xasiloontahay sidii habeenadii hore ahayd in ka soo duqeymo ay dhacayaan duqeymaha waa halkoodii laakiin gantaaladii faraha badnaa ayaan caawo jirin macluumaadkan ayaan ku soo koobnay idaacadeena caawo saaxiib nabadgelyo.